maamulka gobolka banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadada qaliib dooro oo dhaxmarta degmada xamarweyne ee gobolka banaadir gaar ahaan waaxda horseeda wadadan ayaa waxa laga dhisi doonaa interlog gudoomiyaha xeerka arimaha bulshada gobolka banaadir iyo gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay wadadan gudoomiyaha degmada xamarweyne ayaa ugu horeeyay waxa uu ka hadlay munaasabada dhagax dhiga aan aad iyo aad ugu mahadsan yihiin in aad iyo aad ugu mahadnaqno ciidamadii inooga shaqeeyeen maanta inay degmada inoo nadiifiyaan iyo maamulkii gobolka banaadir oo dhammaantiisa idilkiisa kulli isugu imaadeen xoog usoo saareen in degmada xamarweyne ay aad iyo aad ay ahmiyad gaar ah siiyaan oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka oo aad iyo aad ugu mahadnaqeyno oo ah ballaadeena iyo humuumteena maanta oo degmada naga soo go-day ay inoo fuliyeen oo halkan isugu imaanay duurnimadan inaan dhagax dhigno waddadan aad iyo aadka u weyn oo aadka u qiimaha badan shaayaha badan oo aan maanta ka shaqaynayno adu ilaahay nafta nagu simo interlogan dhagax dhigi doonno waxaan halkan waan aad ugu bogaadinayaa inay waddadii oo laamiyadii qaarkiis la furay oona rajaynayno laamiyada kala dhimanna inay baneyn doonaan shacabka degmada xamarweyne waxaan rabnaa inaan dardargelinno markaan interlogan maantaan dhigno next week phase two uu noo noqdo laamiga degmada xamarweyne oo isku xirayo degmada meesha ka soo bilaabatay ilaa meesha ku dhamaato isku xiraya insha allahu tacaala waxaana maamulka gobolka banaadir dhammaantiisna ka codsanaynaa inagana inay garab weyn nagu siiyaan eenoo dardargeliyaan gudoomiyaha xeerka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir iyo gudoomiyaha howlaha guud ayaa waxa ay sheegeen in dhismaha laga fulinayo waddadan uu qayb ka yahay dhismooyinka waddooyinka magaalada muqdisho waxaana ay sheegeen in degmada xamarweyne ay u rajaynayaan inay ka mid noqoto mid ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan degmooyinka gobolka banaadir maanta waa maalin taariikhi ah waddadan dheer soomaalida badankeed ay wada yaqaaniin ku suntaneed in magaalo ganacsi ay tahay degmadan waddadii la dhihi jiray waddadii cadami maanta in la dhexdhigo oo interlog loo sameeyo maamulka gobolka banaadir shucuubta gobolka banaadir waxay u tahay dhammaan farxad ayay u tahay marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka ku ganacsanaya goobtan oo gartay in bilicdooda ay ogolaadaan meelahay ku ganacsanaya inay ka kacaan oo sharci darrada muddada badan ay ku jireen ayna maanta u gudbaan inay qololkooda ay ku ganacsadaan gudaha ay u galaan ay ogolaadaan caruurtooda meeshaa markii loo dhiso inay ku damaashaadi karaan nadaafaddii lagu soo celin karo ee noqon karto meel quruxsan oo maxaa la yidhaahdaa nadaafadda iyo amniga iyo bilicda caruurta ay ku damaashaadi karaan iyo dadka waaweyn markii masaajidda aadana haweenkiina u noqon karaan meel ay si qurux badan ay u maraan gobolka banaadirna inta badana wuxuu u taagan yahay waxay tahay dib u dhiska caasimadda inay noqoto caasimadda hayaanka meesha maanta ay ka taagan tahay inay u gurto meel sare ah oo ku qotunto caalamka sidii caasimadaha bilicdooda ay yihiin inay u noqotana farxad ayay noo tahay maamulka gobolka banaadir haddaanu nahay bulshada ku nool degmada xamarweyne waxaan faraynaa haddii waddadan la dhiso in ilaashtaan wax walbo oo karaankooda ahana oo hadday noqon lahayd nadaafaddana ay ilaaliyaan maxaa la yidhaha ay ka taxadiraan in waddada ay noqoto mid ka caagan wasaqda ka caagan wax walba oo qashin ah in lagu soo shubin ay noqoto waddo nadiif ah quruxda magaaladana ay soo celiso una beddesho degmadii taariikhiga ahayd oo magaca iyo fanka ku taariikhsaneed maanta in dib loo soo celiyo waxaa maanta sharaf inoo ah farxad inoo ah in aan taagan nahay munaasabad dhagax dhig ah degmada xamarweyne oo iyada maanta isu diyaarisay inay samayso waddo muhiim ah interlog oo gaarayso cabirkeeda 3,664 mitir isku weer ah oo runtii isu socodka ganacsiga bulshada dhaqaalaha amniga muhiim u ah waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada xamarweyne oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada oo ayagu runtii gartay muhiimadda ay leedahay waddadan iyada ah in lagu sameeyo interlog si loo horumariyo caasimadda magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xamarweyne oo iyada udhaxaad u ah marka laga hadlayo magaalada muqdisho waa degmo qadiimi ah xadaari ah oo runtii wax badan kulansatay ayna ku taalo xaruntii fisha guberna ee lagu arriminayay dowladda hoose ee xamar iyo xarumo kaleenta oo muhiim u ah maamulka gobolka banaadir waan u mahad celinayaa mar kaleenta maamulka degmada oo kaashanayo ciidamada ilaalada deegaanka xamar iyo taliska booliska degmada xamarweyne iyo bulshada runtii qaybaheeda kala duwan
إسحلقانك أي موجيان أو ما أنت أي هجرتين إن أي وضعان إذا أي هجاجيان كنا سو ساران وضرنتي أقلنتو دقمة حمر وينه أنت أكدي بلشوا حقي كور متحويان وإسكاشي وأحمد قبسي قف كل وحمد قبان كرو عيد كلين وحمد سمعين كرتو لكن ما أنت إسكاشي جا هنتي كإيمان أيوه بلشوا قبل كبنادر إمام لذو ذا أو مرحلة هاي إيشك هو كعيان ما من قبل كبنادر وحي موجنا يسا إن مجال هذا مقدسه كتلاب سنة يسوع هرومر إذا أركيسان إن ما أنت مدة سنة آه والدوين لامية آه قاركودنا حرق الغجر كونا دوان حرق الغجر دونا أو شقوين مغلى سعدان إذا مثلا بربر سعته والدوين كمجال هذا مقدسه إن لا دقيه إنترلوك أو قاركود ما أنت بقى مريم با ذكر يا أحمد موسى تفيق الشبه الله مقدسه كدورو حرمدا بالله unlimited كادي قدميس حوار سره ايو قيمة جبان كوشو بشان يتوبان دولار او كليا او هل unlimited data internet يو كوهاد الان كادمانين مدو بالله وغشو بايد دهب كور نمبر كحديك هل ابرهال افرقيس